dhinaca kalna wasaarada warfaafinta dhaqanka iyodalxiiskaee dowlada federaalka soomaaliya ayaa ka tacsiyadeysay geerida ku timid allaha unaxariistay wariye maxamed aadan tera oo ku geeriyooday magaalada london wasiirka wasaarada warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlada federaalk soomaaliya mudane daahir maxamuud gele ayaa ku bilowbay allaha unaxariistaee rugcadaa saxaafadeed maxamed aadan tero oo maalmahan ku xanuunsanaa magaalada london waxaan eebbe uga baryeenaa inuu siiyo janatul fardowsa dhammaan bahda warbaahinta soomaaliyeedna waxaan uga tacsiyadeynayaa geerida tera maxamed adan tero waxa uu ahaa buu yiri wasiirka raggii muddada dheer usoo shaqeynaya dalka waxaana uu agaasimo kasoo noqday barisamaadkii raadiyo muqdisho o codka jamhuuriyada soomaaliya burburkii kadibna waxa uu howsha saxaafada kasii waday wadanka dibadiisa isagoo ku noolaa dalka UK, so u k taasi oo muujineysa doorkii uu ku lahaa horumarka saxaafada casriga ah ee maanta mar kale anigoo ku hadlaya magacayga ayuu yiri wasiir daahir iyo midka wasaarada warfaafinta waxaana uga tacsiyadeynayaa dhammaan ehelkii uu ka baxay marxuumka وحنا أبرينا جنة الفردوس إنه إيه بس يو